مدحونا الصومالي حسن شيخ محمود يا شرق الدوم يقول أنك تضب الله يقولها وسيرة حكومة الفدرالية الصومالية ترى دمشق يا خسارة كذا شق راح يكذا عيد مدى محاس قبل كهيران وسيكور ليا محبوس إن كبرنا فرتن سنة وحرنا مملكة إسرائيل وكسو كيدا فلسطين أي حبس اللقسي داي كل ما نحسن خيارتنا داوتاي أن كبلا بمدحونا الصومالي حسن الشيخ محمود يا شرق دومي كل أنك تضبع الله يقولها وزيرة حكومة الفدرالية الصومالية قدوبا كم ديهين من المرنت الشرعية يولي با فريد أمر ومدحينه حكومة وفري أي لغوص وقاضي كل أنكاسي مدحونا الدولة الفدرالية الصومالية حسن الشيخ محمود يا شرق دومي كلن كجار كه تدوات كيو مالين قب سومي يقولها وسيرة حكومة الفدرال كي سوماليا سيدو كلا رئيس الوزراء سوماليا حمسة عبد برايا كقيب قلي شركة تدوات لها يقولها وسيرة ملحوين حسن الشيخ محمود يا فري يقولها وسيرة إلا توجيه شركة دبدة لغو قبنا يو انتي لغا مارمي كرايس رما كان لغو قبتو قداها دلكا إسوه كبوري إن سند كان ويا هاي سند كي وحقابت كي حرين تدلكا madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa golaha wasiirada u jeediyay inay qayb weyn ka qaataan jeheynta shacabka ee la dagaalanka ururka Al-Shabaab madaxweyne Xasan waxa uu xusay in dawladdiisu ay muhiimad gaar ah siinayso la dagaalanka iyo xoreynta dalka isla markaana ay inta badan gobolada ay ku sugan yihiin Al-Shabaab ay dawladdu ku hanweyntahay in laga saaro inta sanadkan gudhiisa sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa golaha wasiirada furay in la hubiyo mashruucyada horumarineed ee dalka laga fulinayo inay yihiin kuwa waxtar u leh bulshada iyo in kale shirka golaha wasiirada xukuumadda federaalka ayaa maanta lagu ansixiyay hindisa sharciyeedka aqoonsiga iyo diiwaangelinta dadweynaha oo ay soo gudbisay wasaaradda arrimaha gudaha iyo hindisa sharciyeedka hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka waa markii uu horeeyay xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ay si qoto dheer uga hadasho sharciiga hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu dambeyn waxa uu sheegay in dawladdiisu ay uga mahadcelinayso shacabka Soomaaliyeed sida ay u garab istaageen ciidamada qalabka sida howlgallada dib u xoreynta dalka ee ka wadaan gobolada Hiiraan Shabeellada Dhexe iyo qaybo ka tirsan maamulka Galmudug madaxweyne Xasan ayaa ugu baaqay maamulada kale ee dalka inay qayb ka qaataan xoreynta deegaanada Al-Shabaab ee gacanta ugu hayaan waxa sanadkan madaxweynuhu ugu yeeray sanadkii xoreynta iyo in si dhameystiran dalka looga sifeeyo ururka Al-Shabaab iyadoo qaraxyo mataana aha oo qasaaro badan geystay ka dhaceen degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa waxa sii kordhay khasaarada naf iyo maal bal ah ay geysteen qaraxyadaasi duqa degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan iyo dadkii ku ganacsanaya goobaha ay qaraxyadu ka dhaceen ayaa ka hadlay tirada dhimashada iyo khasaaraha gaaray waxaana marka hore aan ku bilaabaynaa gudoomiyaha degmada Maxaas oo ka warbixiyay khasaaraha iminka inta uu leegyahay sababta qaraxa mataan ahayd sabri iyo baal laga siiyo dadkii meesha ku guuriyooday tirakoob hadan sameeyna waxa waa in 29 qof oo ay ku soo aruureen todobaatan iyo laba qofoodna waa ku soo aruureen dhaawacii tiro guud intaas waa dhimasho waa 29 qofood intaan hayno 72 qofoodna waa dhaawacii oo qaybna Muqdisho la geeyay qaybna isbitaalka Maxaaseed taal wixii dhintaa laha Allah uu naxariisto waxa xanuunsanaa laha caafiyo shahle ahay meeshaana ay furneed dowladda iyo dadka waxaan ku codsanayaa inay dirdir noo sameeyaan ay wax noo qabtaan hadda nafteena waa haasanaa wax nada dhinta ma leh ganacsiga iyo guryaha ku hooyanayna eber hadduu roob yimaado meelan ku hooyana ma leh waxay ku dhufteen laba meelood oo kala duwan oo meelna ay tahay meel guryo ah oo maamulka meeshii aheyd ah iyo ciidamadii meeshii deganeen ah iyo meeshii ah shacabka oo qayb dhulka shacabka oo masaajidkii ku dhawaay iyo meelaha guryo ahay waa kuwaan guryihii dhamaa oo ummadii waayeen magaaladii waayeen ganacsi haday ahayd dacaafadeed marka labadaas qaraxay ku dhufteen guddiga kumeelgaarka ah ee doorashooyinka Puntland ayaa maanta magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland waxa ay si rasmi ah uga daafureen diiwaangelinta codbixiyaasha gobolada Karkar, Bari iyo Gardafoor
حبنا كاتيرسان قولها وزيرة ده إيا وليبا قيبها كاتيرسان أرادة سياسة ده إيا كقيب قلي قدقة كوميلغار كا دورشو ينكا بنت لانا يا مانتا سيرسميا أغدا فريما غالدا بوساسو ديوان غرينتو عد بحياشا غوالادا باري كاركاريا غردفور دمان غوالها استيوان غرينتا دقمدا بوساسا يا سيدو كلا أي كوحوه كشاقين يا ديوان غرينتو عد بحياشا إنكا بدن لوا بغولو سيچو غودهان غوالادا باري كاركاريا غردفو أي كبلا مدون تا ديوان غرينتو عد بحياشا تدوية توان دوغما يانا كيقب سومي سارين تاسي magaalada boosaaso dadku waxay u dareereen goobaha isdiiwaangelinta konton iyo laba seejo ayayna shacabku u dareereen gudoomiyaha gudiga kumeelgaarka ee doorashooyinka Puntland ayaa sharaxay muhiimada isdiiwaangelinta diiwaangelinta codbixiyayaasha aan maanta dhaafureen waxa la kala diri doonaa in gaaray 200 oo kooxood waxa la kala diri doonaa dad shaqaalaha oo ka badan 100 qof waxa la kala diri doonaa kamida gudoomiyasha ururada siyaasadda ee ka qayb galaya xaflada daafurka isdiiwaangelinta codbixiyayaasha ee gobolada Bari, Karkar iyo Gardafu waxay sheegeen muhiimadda arintan ay u leedahay shacabka Puntland Maxamed Khalif Jabiye gudoomiyaha ururka Sincad ayaa xusay in maalin weyn ay u tahay dadka goboladaasi Puntland markii ay barnaamijkan go'aansatay dawladduna ku dhawaaqday waxa aynu ka fakarnay barnaamijku masuulta gelin kara ayaa la isweydiiyay kabacdina waxaynu nidi war aan sahan dirsanno sahan baa la dirsadaa hadduu reerku guurayo sahankaasi warka uu soo celiyaba ama beesha ku guurtaa ama ku nagaataa 2020-kii waxaa la go'aansaday saddex degmo in laga qabto doorasho wuxuu ahaa sahankii ay Puntland dirsatay sahankii wuxuu soo celiyay wixii quruxda badnaa ee aalim kulli yaabay waxaan u bixinay ururka sinaan iyo cadaalad Sincad waxaan barnaamijka ugu magac darnay geedi sahan leh sahankii waa guuleysay teerku waa geedi Puntland ayaa daafurtay isdiiwaan gelinta codbixiyayaasha iyadoo qayb ka mid ah ururada siyaasadu ay diideen inay ka qayb galaan hanaanka doorashooyinka dhinaca Soomaaliland xubno ka tirsan golaha wasiirada ayaa kormeeray goobaha ay ka socoto diiwaangelinta codbixiyayaasha ee gobolada Saaxil iyo Togdheer. Hodman Cumar wariyahayaga magaalada Hargeysa ayaa warkan soo dirtay.
وفتي هو جامين يين حبنا كم إذا قلا وزير ذي يحل بانا كترسان قلا جورت ذا سومالي لانا يا قبل ذا الساحل يتقدر دجا نذا هو سيما ذا كرمير كم ريي مال ميودن بيجي كاسي ودارنا وعيقلين ساعة إن قاتان كارك عد بحين تقدر شو إنك سو صعدا وحنا وجورين هالكاكا اللي بلشد دجا نذا سي يجو كالي وحيا با كديمان أيوب هنيهين قدوميا جود ذا شوكت ذا قلا جورت ذا سومالي لان أي كالي كرمير أيوب بحين وعيقلين تا معيتو إنه ويتكار اللمقة arurti maalintii raaymka kale waynankaygi malaha kaarka cod bixinta waanu dareebina dhamaantood waanu wada buuxin doonaa fakadaha banaa waanu buuxin doonaa insha Allah bismillaah kariim kaarka codinta waanu wada qaadan doonaa diin waagalada waxaan baahanahay sida la diin sheegay meesha codmada ma yaala dadkuna wax kaar kulmay iyo wax markii hore birbir loo reebo u lahaa dadmadu karnaa uu leeyahay sanduuqa in la soo dhaweeyo halkan wixii aanu talana siiseena waanu qaadanay waa wada tamarinayna إن شاء الله تعالى. واحد صمرن إن تلوين كا أي كمديهين لبيجون بالهيل بالعلويسو إن ورابي محن كل هذا إن صيارة إن محن كل قبل جرد إن علي ساهد محن كل هذا إن أنت هذا صمرن إن آدي آدبان وحيابيها أي تبنيين وحي أي دونيين بعن وقصو وصو قبلني إنسان حققال وقول نقنطي وانجلينتا. كلامي من ناحية قفلي با كاركي سهاه بيينو هيو. نقلفتين تورو هاي ستي ها هو بيو هدانو هين هدون تودي بس كس هدو هيا اكو فرع عضيقو انت عصو بيس ديوان قلين استانا يمك واحد ترتاع الا دا انتتك ميلك الا دون يتصالحان اما صاحلك اما ميلك الا اما دون يين ميلدو باي ما دام با تالف تيود وا هاول كتر تحاكم مشون كو واحد يريين ماليه خلقو بدلي wararka telefishinka shakaal ayaa daawanaysan oo xarunta dhexe ee Nairobi idin kaga imaanaya markana Garissa shacabka magaalada Garissa ayaa u dareere goobaha codbixinta waxana la dooranayaa xildhibaanka kuma tala baarlamaanka Kenya Garissa Township kursigaas hore waxa uu fadhiyay wasiirka difaaca ee Kenya Aden Barre Ducale wariyaha Maxamed Mooge oo goobtaas ku sugan ayaa warbixintan soo diray waxaa magaalada Garissa si toos ah uga bilaabatay cod bixinta doorashada ku celiska ah ee bartamaha magaalada Garissa hadaba cod bixinta waa ay socotaa balse sidii la rabay dadka ma u soo bixin doorashada hore ee 2020ka oo lagu soo doortay mudane Aadan Barre Ducale waxaa cod kariday dad gaaraya 25,000 balse hadda waxaa lagu wadaa in dad intaas ka yar ay cod bixinta ridaan horta waan ku soo wareegnay doorashada meel kasta ay ka dhacayso maanta afarta wood oo dhan waan soo marnay waad ku dambiyey hadaan naxmaraya kan kamid ah waxaan u maleynayaa ilaa 4tan iyo xogaa polling station baan soo maray doorashada si nabad ah oo qabow ah oo walaaltinimay ku dhacaysa labada kooxba is dhaxmarayaan waxba iskuul isku weydiinaya anaga waxaaba inkastoo UD aan ka soo socdo aan ka imaaday kooxdan kalena walaalahay waa dadan iskuul dhiganay oo akhriibay jiraan aan ahayn waxna dhaxmaraya malaha marka doorasho wanaagsan oo wali aan arkin oo qabowban oo walaalnimo ah ayaa socota lama waynaa ilmeero iskuul iskuul soo dhagay waxa tuuraan laakiin mujtamaa meesha degan si wanaagsan oo guud oo walaalnimo ay ku raw dhacaya doorasho way yartahay dadka iimaanaya aad u yar waxaan filaynaa waxaanu ku dhacay waxaan maskaxda laga daalay doorasho xoog badan baa laga soo dhacay Kenya oo dhan bay haysataa Elgon saaka arkay 30kii gaarsiin lay anagana 30kii saan ku gaarsiinayna way iskaada anagoo roos farto rabtay in iska yarad hadana way si yaraan isan filayno laakiin waxa ahaataba hata hadii 1% la keeno halka percent ta qofun baa ku guuleysan insha Allah ninka guuleysan waa nin walaale inkastoo aan Kenya kwanza ka socdo kulligana Kenya kwanza ka socono kursiga nasaga ah waa kursi aqalka madaxtooyada waligiis ba yaale waqtiga Kenyatta laga soo bilaabo ilaa maanta Kenyatta buu la yaalay gurigu dhaxyaalay wuxuu la yaalay mooy gurigiisu dhaxyaalay Kibaki waqtigiisu dhaxyaalay Uhuru Kenyatta uu dhaxyaalay hadana Ruto gurigiisu dhaxyaalay state house marka hadaa dhaadan waxa dhana waa Kenya kwanza dadka iyagu isku ek ya hadana mataana si yihiin maqliisa marka waxaad waati Kenya kwanza asalna nahay laakin laba mataana si ah saas oo mar kursi waa kursi mataana ah walaalana waxaan leeyahay haday helana gacantaan gelinayna laakin aniyadan leena waxa waa kursi Kenya kwanza ah waa kursi dawladda dawladdu dhaxyaalay waligiis saas oo gaada wayna maasantay insha Allah ya baqan dira waxa way baqan direna waxa way mujtamaa gaaris ku nool hadii doorashada maalin walba uu sidan ku dhicil inta waxa way doorashadu waxa way wax ka bilaabaneysa salaadii aroortii ilaa cabada laga yaabo 6 saac inay socoto
حد وحام ملايين شن يتم سدات ساعة سقال ساعة دويس عطاوا ملايين وحير النص هذا أفر ساعة أفرت ساعة دويس النقود دماتو النو وناج وسكو في عم بينو دماني وحام في لينا أفرت ساعة وسهرتي إن هذا النو وناج يقوو يجعل ولا لما أنكو كلا تقنان جعلنا سو وناج سن أنكو كلا تقنان نرمان دور شذا مركي قف كل قد واقع كن كلا إنه عنتو أجليان رنا أو دعتان يبوق خلا يسياسة كلا يعني إزجلن أنا نو حلاي كبر يانا أنا نسدعن وحلا كلا حدين مغلسة إهل بالو بده هاي والله بده شيء كان بين بركي لوجر وحولس حماني ناصر بحمنين أنا قوم نحبني علام بحمنين أنا قوم نحبني بوك بس حمنين مرك حنطة يا قلبي الله كشرين مغلسين الله بس الله الله تاس حمتها وحقس تاس ده يا لوجر جين الله دين الله لا يعوض قصانا لنا علام بسانا ده أروس مرك قدر ما ده حمنين بوجل بوجل بنا سوجر لينك وجلت إني أنا كتوقع حن كلها أنا دقوا بقاعدنا أنا بحكم لي ناصر بقاعدنا أنا بحكم لي بوك تأسس سما سلاو مرك حاول الله تنم يوناك يقل قيلها نقول ما تنا قدر وحبت نجح يقوب يقفي أنا سمين إن وناك كل ما تو يقوب ويعدالة إن كل عدن جعلناه وين كل ماني كرسي أنا سان شجنا وعي كينيا كوانزا بالهاني لكن لما ذكر منه وجرين منه وعدن كرسي كم حقوق دمان مثل جرين كا كينيا كوانزا هذا بقى البرنامج اللي لدم بقى يكون مغلي دون تار معرفتي وحي ورر كسو بحه إمارتي يصير معرفة دور الشدة معرفة لو حسابين دوره إمارتي labii tobanka galabta markii la gaaro ayaa ma aragtay wararkayna dambe ku maqli doontaan wixii warar ka soo baxo iyo qofkii ku reeyay doorashada dhinaca daanta galbeed ee Falastiin waxaa lagu soo dhaweeyay maxbuus in ka badan 40 sano ku xirnaa jeelasha Israa'il isagoo dhowr 20 sano jir ayay Israa'il xabsiga dhigan iminkana waa 60 iyo dhowr sano jir 40 sano in ka badan ayuu ku jiray xabsigaasi waxa uu soo laabtay isagoo wax walba ay isbedeleen wariyahayaga cala sheekh ibraahin ayaa warbixintan soo jeedinaya Kareem Yunis oo muddo 40 sano ka badan ku jiray xabsiyada maamulka Israa'il ayaa qamiista maanta ah ugu dambeyntii ifka arkay kadib markii xabsiga laga siidaayay saraakiisha yahuuddu oo waramay warbaahinta ayaa sheegay in Kareem oo 66 sano jir ah laga siidaayay xabsiga Hadariim oo ku yaala duuleedka magaalada Tel Aviv. Ninkan Falastiiniga ah ayaa xabsiga la dhigay sanadka markii uu ahaa 1983 kadib markii lagu eedeeyay in uu buuraha Golan ku dilay askari Israa'iil ah. Markii uu ku laabtay tuulada Ara oo ay Israa'iil maamusho dadweyne aad u fara badan oo faraxsan ayaa soo dhaweyn u sameeyay Kareem iyaga oo sheegay in soo dhaweyntiisu ay bilow fiican tahay. lixdan iyo lix sano jirkan ayaa xusay in markii la sii daayay la sii mariyay saldhigyo kala duwan oo booliis ah kadibna waxaa la dhigay boosteejo basaska waxaana qoyskiisa in uu la xiriiro ka caawiyey qof meesha taagnaa Kareem ayaa ahaa shaqsi si weyn caan uga dhex ahaa dhaqdhaqaaqa xornimadoonka reer Falastiin iyada oo loo arkayay hogaamiye soo baxaya oo mustaqbal wanaagsan leh balse maadaama Israa'iil ay u aragto muwaadin Israa'iil ah ayaa waxa ay u aragtay inay tahay arrin ka mid ah arrimaha gudaha Israa'iil iyo inay iska hor istaagto ololihiisa militariga maamulka Israa'iil ayaa qoyska Kareem waxay ku wargeliyeen in aysan xusin soo siidayntiisa balse qoyska iyo dadka tuuladaba dhagaha ayay ka furaysteen markii la sii daayay kadib Kareem oo ay wehliyaan xubno ka tirsan qoyskiisa ayaa waxa uu booqday qabriga hooyadiisa oo geeriyootay intii uu ku jiray xabsiga isagoo Alla ugu rajeeyay naxariisa saraakiisha ururka Taliban waxay sheegeen in 8 ka tirsan dagaalyahanada ISIS ay dileen Fadhi Maxamed Xasan ayaa soo jeedinaysa maamulka Taliban ee dalka Afghanistan ayaa sheegay in 8 ka mid ah dagaalyahanada kooxda isu tilmaanta khilaafada Islaamiga ee ISIS lagu dilay weerar kala duwan oo ka dhacay caasimadda waddankaasi ee Kabul waxay intaas ku dartay in sidoo kale gacanta lagu dhigay 7 ka mid ah xubnaha ISIS afayeenka Taliban Zabihullah Mujahid ayaa maanta sheegay inay bartilmaamsadeen xubnaha sarsare ee kooxda waxa uu sheegay in weerarada sidoo kale laga fuliyay gobolka galbeed ee Nimroz mujaahid ayaa intaasii ku daray in dagaalyahanada la dilay iyo kuwa la qabtayba ay kaalin muhiim ah ka qaateen weerarkii bartamihii bishii December ee sanadkii hore lala eegtay maqaaxida Logan axadii ayay ahayd markii ISIS ay sheegtay mas'uuliyadda weerar bombo loo adeegsaday oo ka dhacay meel u dhow bar control oo ku taala garoonka militariga ee magaalada Kabul maxkamad ku taala dalka Turkiga waxay xanibtay dhaqaale la siin lahaa xisbi mucaarad ah oo ka tirsan waddanka Turkiga gaar ahaan xisbiga la yiraahdo HDP kaas oo ay kurdiyiintu leeyihiin
محكمات سراء وكتا لودن كتوركيغا يا هكاد جلسر دقائي لسينجري حزبيغا وقبضان كردين تدل كاسي سوى الله حريرا لنعا أرقق حسن نمدا قوان كايا حزبيغا ديمقراطيغا HDB أهنا كوحد اللباد يقوين معارض كتوركيغا وحاو كسارايا إشار دقالي مهم كوهايد كوه چان دور شوين كقودة بشاچون دل كتوركيغا حزبيغا ايا لغوة دينو هيران لعقا ريسا شنب قول صدن يا سقال مليان ولعقت الليراغا توركيغا وحانا سيدا اي شاكتي ورباهين تا توركيغا اي لعقتا سيميشا كبحدون تا قوان كا محكمة دا كدب مدحوين رجيب دايب اردوغان ايا كو اي دي حزبيغا انو ويا هاي قرب سياسة ديد حزبيغا شقالاها كردستان بي كي كي ليرادو كاسو مدوتو منان سناها وداي كعدو مهو بيسان وكرنا الدورة دا توركيغا مستقبل که HDP وحو دور مهمه که عیاری کرا گو آمین تا گوش اردوگان دورشوین که بارلوان که یه مدحوینه او هادا سو بندگ تمید کمی دا عقابده ها اگووین لبا دیسا حکومت دیسا محکمان دا دستوری گا ایا لو بلنسن یه هاینا دیگیستا دعودن وحنا دعود اوگا ها گود ترکی گا نیکل ایرادا بکر ساهم لگو ودا اینو دعود کو اوگو حزبیگان هدی لگا ممنوع ایو عد بحین دا دورشد محكمة واحد مركز يلان دون تا اختياره اني كالدرتو حزبيغا اما اي ممنوع دا قار كميدا حبناها هدي اي كسو جيدان حزبيغا HDM حزبيغا ايا بيني اني حيري رسمي لليهين دقال يهان ندا واحينا كو اي دا يسيدرو دا توركيغا اني بارتلماميد سانيسو حزبيغا سببتو ومعارض كادق اي مدحوين رجيب دايب اردوغان قوانك محكمة دا سالة خميس تامانتا ايا ايمان ايا بالكدي مركي سياسي مهما ومعارضة لغوري دي حكم لغايا با انو كوريستاغو انو اوتر تامحا في استولاداد دوغا مقالة دا اسطنبول اكرم ايا سينا لغو حكومي ان كبادان لوصنو ايا برحاريغا كدي مركي لغو ايدي افلقا دوين حمناها قولها سالة دولاشادا قيبا كميدا حساب تا معارض كاه ايا توركيغا ايا كو ايدي مدحوين رجيب دايب اردوغان إن او طرول ايا شاتي دورشو ايساق او غلايا واحسدو كلاي تلمامين إن او عبرين ايا سياسيين تا افكارهان كسوهر جيدا إن تان لقارين دورشدا قود ايا دالكا توركيا ايا ساند كان دعي دونتا بيشا جون ايا سوسو عطا واحايا ايا خيارتنا داواتا ايا قودهان انتا سيا ايا انكسو قبا قبين ايا وريا وعالو حي عالم كان ايا نكاه ايا انا قوم حاد باشيها ايا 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 اي